kas suuudiga waxa la duqay hadda abkeeg abkeeg waxa weeye waxa u jirtaa malaya 150 km ay u jirtaa moqtay dahraan waa meesha waa processing plant lagu ururiyo shidaalka ku soo urur shidaalka aagaas oo dhaba ku soo urura waxaan u maleynayaa something like shidaalka half ba halka ka baxa moqtay waxaan ka shaqeyn jiray 75 Aramco abkeeg area was the most important area moqtay waxa ku jira dhulka shidaalka aagaas oo dhanba ku soo urura rastanura ayana importana ras juayma importana laakiin meesha almost shidaalka ay soo saaraan 10 million hadoon noqdo barrels a day ton hadoon noqdo million oo barrel waxa ka soo baxa meesha 6 million oo barrel wala soo weeraray waxaan ka yaabanahay waxay hub hiibsadeen iyo patriotic iyo hub ay hiibsadeen waxa loo difaaci waay aagaas oo loo dhigi waay wax difaaca oo moqtay marka waa arin khatar ah ee waxa jira game changer moqtay waxaan la filayeen moqtay lama filayeen Saudiiga ee moqtay in sida loo weerari karo moqtay oo shidaalkooda saa looga dhigi karo offline moqtay hadda waxa waa processing plants kullay waxa rinaysiba ilayhiin oo shirkadahan oo dhab waxa rinaysiyo waxa ka xidhiyaan meel ka fog way goobaysaa intaas they will be markiba laakiin waa arin khatar ah oo haday imika dagaalka muusi socdo waxay noqonaysaa in la iska duqeyo oilka moqtay oilka in la iska duqeyo noqonaysaa moqtay oo Iraq laga duqeyo oo kuwa laga duqeyo oo Iran laga duqeyo oo Qatar laga duqeyo oo marka waa waxay dagaalku wuxuu yeeshay face kale moqtay face buu yeeshay kale oo very dangerous waxa fiican oo fiican in aan la escalate kareen laakiin Mareykanka ee amateur nimo ee Carabaha eraan bal tarad kareen iyo doonayay in la yiraahdo maxi waxa la yiraahdo maximum pressure mod nin haysta waxan oo hubo oo gantaala haysta oo hub haysta oo eraan waxay sameysay fadlaas fodiyoris waxay la wareegtay Syria Lebanon Yemen Iraq bay la wareegtay mod arabto dhan bay ay la wareegeen mod lacag bay siiyaan saaxiib bay kuleeyeen mod Saudiigu ma la saaxiib ma la mod Soomaali torturayaan iyo mod inaga ina torturayaan mod ugu dhaweyn moqti waxaanu soo arag lahayn oo wax ka difaaci lahayn moqti Jordan bay la dagaalameen Falastiin bay la dagaalameen Oman bay la dagaalameen moqti marka waxa dhacay geopolitical change weyn baa dhacay Soomaaliya waxa loo baahan indhaha ay furto moqti waxaan u baahanahay in Turkiga aan ku adkaysano that's only power aan haysano oo muslimina waxaan u baahanahay in Iran marba inta lacag leena siiyo loodhal Iran soo torture Iran iska dhaafno moqti ay khaliijinta wa inaan waxana ku darsan ee wayna dhibayaan iminka in loo adkaysto way soo noqonayaan moqti meel ma tagi karaan moqti marka waxay nuga faa'iideysan karaan meesha inaga oo loos keenay dadajina shirkadii oilka ha hadaan aqaano moqtay oo an executive aan jiray they always looking moqti markii uu ka dhacay dagaalku Iraq baan la kulanay niman nala shaqeyn jiray oo executive marka waa 90 weeye moqti waa June 90 anaga July baan shaqada joojinay way baqeen markiiba waxay yiraahdeen hadii Iraq markii Kuwait la qabsaday weeye moqti markay wax dhacaan these oil companies ka they assess things waxa lagu noqonayaa marka in maanta la weeraray abkeeg oo refinery yoodi 10 million barrel meel ka soo bixay 6 million barrels laga dhigay off moqti la burburiyay waa game changer weeye moqti waxay noqonaysaa middle east ku in hadii uu Donald Trump oo isaguna fari volatile u sii joogo adawaaba degan yahay moqtahay waxay noqonaysaa Iran in ayadan la weeraro iyagana kuwan kale ay weeraraan Imaaraadka weeraraan Qatar la weeraro ciidamada la iska weeraro marka waa arin very dangerous moqtahay waxa uu inaynu oo Soomaalidu waa ku Iran iska saaray bari hore moqtay oo eriyay Saudiiga idi eriyay moqtay ma aha in wadan ino dictate kareeyo waxaynu sameynayno moqtay waa in aynu la heshiino Iran waa power aynu jarnahay marka waxa muhiim ah in la wada shaqeeyo moqtay